waxaa weli dood badan ka taagan tahay oo baaritaan lagu hayaa lacag ka maqan gobolka Banaadir, taasi oo badankeeda ay baxday intii u dhaxaysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo aaskii Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yariisa. Sida aan xogtan ku helay xisaab celinta ay sameeyeen guddigii u xilsaarnaa aaska daryeelka iyo aaska dadkii wax ku noqday weerarkii aqalka dowladda hoose ayaa lagu sheegay in lacag dhan $1 million ay baxday muddo yar oo bil gudaheeda. Lacagtaas ayaa badankeed la sheegay in lagu qarash gareeyey aaska marxuum yariisow iyo daryeelkiisaba, waxaana sidoo kale ku jira dadkii kale ee dhaawaca iyo dhimashadu ay kasoo gaadhay halkaasi. Lacagtan oo laga bixiyey qasnada dowladda hoose ayaa lagu sheegay in ay ku baxday daryeelka marxuum yariisow intii uu dhaawaca ahaa iyo aaska geeridiisa. Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee geeriyootay iyo kuwii dhaawacmay ayaa la sheegay in ay lacagtaas qayb ka ahayd meelihii ay ku baxday. Waxaa sidoo kale jirta lacag badan oo la sheegay in lagu bixiyey dayactirka qurxinta xarunta gobolka Banaadir balse aysan jirin hawl muuqata oo ay ku bixi karto lacag $10,000 dhan. Lacagta ugu badan oo dhan $700,000 ayaa la sheegay in ay baxday 24 July oo ahaa maalinkii qaraxa u dhacay ilaa 8 August. Xogtan ayaa waxaa laga helay xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir kadib markii Cumar Filish uu ka dalbaday kusimihii gobolka Banaadir Ibraahim Dheere in uu soo gudbiyo lacagtii ka baxday gobolka dad la shaqaaleysiiyey iyo kuwii la dalacsiiyey intii uu kusimaha ahaa. Saxaafadda ayaa la hadashay xubno sarsare oo ka tirsan maamulka, kuwaasi oo noo xaqiijiyey in arintan ay muran abuurtay iyada oo la sheegay in loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare khayre iyo kan hanti dhowrka qaranka oo iminka baaritaan ku haya arintaasi. Cumar Filish ayaa yiri, waxaan go'aansaday in aan hanti dhowrka iyo madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha iyo hantida gobolka aan ugu imid ka hor inta aanan shaqo gelin. Wixii markaas ka dambeeya aan qaato mas-uuliyadda wixii dhaca, sida aan kasoo xiganay mas-uuliyiin aad ugu dhow gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Saxaafadda ma hubto in dhammaan xubnaha guddigii loo xilsaaray musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ay raalli ku yihiin warbixin laga gudbiyey xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxaase muuqata in halkaas lagu lumiyey lacag $100,000 ah. Sidoo kale si hoose ayaan u ogaanay in diyaaradda lagu qaaday laguna soo celiyey meydka yariisow iyo dadkii la socday ay ahayd lacag la-aan oo ay ku deeqday dowladda dalkaasi Qatar, waxaana sababta lagu sheegay in aan la kiraynin diyaarad milatariya, sidoo kalena aan Soomaaliya laga kirayn doonin caawimaada degdeg ah ee ay Qatar ku caawiso. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sanadkan ka qayb galaya shirka golaha guud ee qaramada midoobay ee ka dhacaya dalkaasi Mareykanka. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa shaaciyey in sanadkan markii ugu horreysay uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka qayb galayo shirka golaha guud ee qaramada midoobay. Wasiir Jamaal oo ka warbixinaya shir ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wakiilada beesha caalamka ku yeesheen Baydhabo ayaa xaqiijiyey safarka madaxweynaha ee magaalada New York. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ayaa xusay in dowladdu ay u diyaar garoobayso shirka qaramada midoobay iyo midka kale oo ay bilowga bishan soo socota yeelanayaan Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa la filayaa in khudbad uu ka jeedinayo shirkan oo ah kii 74 ee golaha guud ee qaramada midoobay, wuxuuna uga hadli doonaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarada ay higsanayso dowladdiisa iyo doorashada 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaanan shirkaasi ka qayb gelin tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya sababo la xiriira dhalashadiisa Mareykanka ee uu haystay. Shirka guud ee qaramada midoobay ayaa kusoo aadaya iyada oo 1 August ee sanadkan 2019 uu madaxweynuhu dib isaga celiyey dhalashadii uu ka haystay dalka Mareykanka.
waxaa weli dood badan ka taagan tahay oo baaritaan lagu hayaa lacag ka maqan gobolka Banaadir, taasi oo badankeeda ay baxday intii u dhaxaysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo aaskii Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yariisa. Sida aan xogtan ku helay xisaab celinta ay sameeyeen guddigii u xilsaarnaa aaska daryeelka iyo aaska dadkii wax ku noqday weerarkii aqalka dowladda hoose ayaa lagu sheegay in lacag dhan $1 million ay baxday muddo yar oo bil gudaheeda. Lacagtaas ayaa badankeed la sheegay in lagu qarash gareeyay aaska marxuum yariisow iyo daryeelkiisaba, waxaana sidoo kale ku jira dadkii kale ee dhaawaca iyo dhimashadu ay kasoo gaadhay halkaasi. Lacagtan oo laga bixiyey qasnada dowladda hoose ayaa lagu sheegay in ay ku baxday daryeelka marxuum yariisow intii uu dhaawaca ahaa iyo aaska geeridiisa. Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee geeriyootay iyo kuwii dhaawacmay ayaa la sheegay in ay lacagtaas qayb ka ahayd meelihii ay ku baxday. Waxaa sidoo kale jirta lacag badan oo la sheegay in lagu bixiyey dayactirka qurxinta xarunta gobolka Banaadir balse aysan jirin hawl muuqata oo ay ku bixi karto lacag $10,000 dhan. Lacagta ugu badan oo dhan $700,000 ayaa la sheegay in ay baxday 24-kii July oo ahaa maalinkii qaraxa u dhacay ilaa 8-dii August. Xogtan ayaa waxaa laga helay xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir kadib markii Cumar Filish uu ka dalbaday kusimihii gobolka Banaadir Ibraahim Dheere in uu soo gudbiyo lacagtii ka baxday gobolka dad la shaqaaleysiiyey iyo kuwii la dalacsiiyey intii uu kusimaha ahaa. Saxaafadda ayaa la hadashay xubno sarsare oo ka tirsan maamulka, kuwaasi oo noo xaqiijiyey in arintan ay muran abuurtay iyada oo la sheegay in loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare khayre iyo kan hanti dhowrka qaranka oo iminka baaritaan ku haya arintaasi. Cumar Filish ayaa yiri, waxaan go'aansaday in aan hanti dhowrka iyo madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha iyo hantida gobolka aan ugu imid ka hor inta aanan shaqo gelin. Wixii markaas ka dambeeya aan qaato mas-uuliyadda wixii dhacaa, sida aan ka soo xiganay mas-uuliyiin aad ugu dhow gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Saxaafadda ma hubto in dhammaan xubnaha guddigii loo xilsaaray musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ay raalli ku yihiin warbixin laga gudbiyey xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxaase muuqata in halkaas lagu lumiyey lacag $100,000 ah. Sidoo kale si hoose ayaan u ogaanay in diyaaradda lagu qaaday laguna soo celiyey meydka yariisow iyo dadkii la socday ay ahayd lacag la-aan oo ay ku deeqday dowladda dalkaasi Qatar, waxaana sababta lagu sheegay in aan la kiraynin diyaarad militariya, sidoo kalena aan Soomaaliya laga kirayn doonin caawimaada degdeg ah ee ay Qatar ku caawiso. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sanadkan ka qayb galaya shirka golaha guud ee qaramada midoobay ee ka dhacaya dalkaasi Mareykanka. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa shaaciyey in sanadkan markii ugu horreysay uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka qayb galayo shirka golaha guud ee qaramada midoobay. Wasiir Jamaal oo ka warbixinayay shir ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wakiilada beesha caalamka ku yeesheen Baydhabo ayaa xaqiijiyey safarka madaxweynaha ee magaalada New York. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ayaa xusay in dowladdu ay u diyaar garoobayso shirka qaramada midoobay iyo midka kale oo ay bilowga bishan soo socota yeelanayaan Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa la filayaa in khudbad uu ka jeedinayo shirkan oo ah kii 74 ee golaha guud ee qaramada midoobay, wuxuuna uga hadli doonaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarada ay higsanayso dowladdiisa iyo doorashada 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaanan shirkaasi ka qayb gelin tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya sababo la xiriira dhalashadiisa Mareykanka ee uu haystay. Shirka guud ee qaramada midoobay ayaa kusoo aadaya iyada oo 1-dii August ee sanadkan 2019 uu madaxweynuhu dib isaga celiyey dhalashadii uu ka haystay dalka Mareykanka.
waxaa weli dood badan ka taagan tahay oo baaritaan lagu hayaa lacag ka maqan gobolka Banaadir, taasi oo badankeeda ay baxday intii u dhaxaysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo aaskii Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yariisow. Sida aan xogtan ku helay xisaab celinta ay sameeyeen guddigii u xilsaarnaa aaska daryeelka iyo aaska dadkii wax ku noqday weerarkii aqalka dowladda hoose ayaa lagu sheegay in lacag dhan $1 million ay baxday muddo yar oo bil gudaheeda. Lacagtaas ayaa badankeed la sheegay in lagu qarash gareeyey aaska marxuum yariisow iyo daryeelkiisaba, waxaana sidoo kale ku jira dadkii kale ee dhaawaca iyo dhimashadu ay kasoo gaadhay halkaasi. Lacagtan oo laga bixiyey qasnada dowladda hoose ayaa lagu sheegay in ay ku baxday daryeelka marxuum yariisow intii uu dhaawaca ahaa iyo aaska geeridiisa. Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee geeriyootay iyo kuwii dhaawacmay ayaa la sheegay in ay lacagtaas qayb ka ahayd meelihii ay ku baxday. Waxaa sidoo kale jirta lacag badan oo la sheegay in lagu bixiyey dayactirka qurxinta xarunta gobolka Banaadir balse aysan jirin hawl muuqata oo ay ku bixi karto lacag $10,000 dhan. Lacagta ugu badan oo dhan $700,000 ayaa la sheegay in ay baxday 24 July oo ahaa maalinkii qaraxa u dhacay ilaa 8 August. Xogtan ayaa waxaa laga helay xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir kadib markii Cumar Filish uu ka dalbaday kusimihii gobolka Banaadir Ibraahim Dheere in uu soo gudbiyo lacagtii ka baxday gobolka dadkii la shaqaaleysiiyey iyo kuwii la dalacsiiyey intii uu kusimaha ahaa. Saxaafadda ayaa la hadashay xubno sarsare oo ka tirsan maamulka, kuwaasi oo noo xaqiijiyey in arintan ay muran abuurtay, iyada oo la sheegay in loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare khayre iyo kan hanti dhowrka qaranka oo iminka baaritaan ku haya arintaasi. Cumar Filish ayaa yiri, waxaan go'aansaday in aan hanti dhowrka iyo madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha iyo hantida gobolka aan ugu imid ka hor inta aanan shaqo gelin. Wixii markaas ka dambeeya aan qaato mas-uuliyadda wixii dhacaa, sida aan ka soo xiganay mas-uuliyiin aad ugu dhow gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Saxaafadda ma hubto in dhammaan xubnaha guddigii loo xilsaaray musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ay raalli ku yihiin warbixin laga gudbiyey xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxaase muuqata in halkaas lagu lumiyey lacag $100,000 ah. Sidoo kale si hoose ayaan u ogaanay in diyaaradda lagu qaaday laguna soo celiyey meydka yariisow iyo dadkii la socday ay ahayd lacag la-aan oo ay ku deeqday dowladda dalkaasi Qatar, waxaana sabab lagu sheegay in aan la kiraynin diyaarad militariya, sidoo kalena aan Soomaaliya laga kirayn doonin caawimaada degdeg ah ee ay Qatar ku caawiso.